السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داوديال هلكن وتيفي جدلسن مقالة مقدشة كسر دواد ورئيس جارة وحن هلكن كورئيس دورنا بروفيسور يحيى الشيخ عامر أو أخويهن سوماليات وحن كورئيس دورنا تاريخ دا الله أن حريستي مدحوينه هوره سوماليا علي مهدي محمد أو ما أنت أس قرن لوجس مي مقالة مقدشة سدوا كلنا وقيب كأها أس قرن بروفيسور كوك قيب جلي ضد كشقة ودي جودية أهنا و qayb ka ahaa ee barsoor soo dhawow ee waxaad nooga warantaa taariikhda madaxweynaha geeriyood Allaah uu naxariisto taariikhda hadda qofku inta aad ka tagin dad jira iyaguna intaas ka badan ka yaqaan waxa suuragal ah inaad wada aqaanin laakiin aniga waxaan bartay sometime bartamay sideetamaadki station sideetay laxmeelaas waxaan ku bartay xafiiskii abukaat Ismaaciil Jimcaale Allaah uu naxariisto kadibna markii Ismaaciil dhintay waxa ka dambeeyay aadan sunaqeen هو هاي نين جن عصدا يا مركا برناي هو راه هذا تاريخ ده وكل سجال بقول يحور لش الصدر يسديد دي أمو صدر السجال كاليرا بعديها عدو أول وكل شيء الشباب هذا دحاج جوهر بري هو آدم كدي بح دوكس حمرو يمدي سكول وقت جت على يعني دوكس وصل رأي وأقانتو هاي هذا دوكس هوسة سكول كسبر كوكب كبر حيل أنت دوما دو شقة كبلاوي كون السجال بقول اللحن كيا وحلوق هذا مصر مصر مركو كيم إذا شغالي سنواسي وتي جنا عصير يرنا وبلاوي جنا عصير مركو بلاوي كدي بوحد بحربان كودن بي اللي حد سجالك اللي أفكم بدونا أيوة جوهر لقى صوت دارتي وحنا هاي حلبان كود هذا يرى بحربان كمرك صوت قلة نصير ضر بحربان كسيما وارن سياسيين توال حري كدي بشغالي سو سجال نقضي يقولوا جنا عصير إسكسي وتي جنا عصير دقنا وحوا هاي إمبورت إكسبورت وبناي سبير بارتي وحواسه ولي وحواه مو بدر اوكي نجي لودنكا هوتيل ما كان مكرمه يدد كوي قالين هوتيل كعلم هذه الليله لكن كرو او جرى حتى سو ما لهين سيدا انا قال حمر روحو كل هاي سدح غري مد دد شركه كو هاين وحسوستا منا اساد جنا منا وكرا لو جرى انا عبد العزيز روك اجانب تدغريدو هاي مركي دمبه كي او كريد او جرى واسدقيستي معلم دكسي حافظ دغنا اسك مسكينه ورغورغا صدقوا إياه سكدك هذا كسي أصلاً هو أقول كيس كله دقى الذي جبوت وان جبوت تو وتي لقبته أرتو مركو رم حمس هذا ربي إنه حرو وبحصلي ركو كسفرة يوتيوب وقلي وكسي جود بي تليار قلت لي أدنا حاجة مركز كده بعرف سير وقتي دتك قار روس مي وصور نقضي مركو صور نقضي الجبهة دي أي حيوك وبالعودي رنتي دتك يو إس إذا مال جرين تقولها هاي وهاي ربي سوولي زحون عباد ديكتاتور iyo ina meel ay ka tagayaan iyo ma hadli kartid iyo markii dawladda ay dhacdana waxaa loo doortay madaxweynihii afraad ee wadanka inuu noqdo Djibouti wa Djibouti 2 waa qiyaasi kartaa marka qof marka tiistoorigiisa qiyaasaysa lama fiiri waxa uu qabto kaliya waxa la fiiri xaaladda uu ku dhex qabtay maxaa saaciday maxaa ka hor yimiday markuu madaxweyn dhaqanayay ka hor wadanka nus jabhada haystay ciidamada dawladda wax bil laqaysanay jabhada wax bil laqaysanay bila laqadi iyo rabshadi iyo dagaal qabiil wuxuu la soo socdaa magaalada la soo galay duur ka caankii waa burburay xamseed ma ka baxay safa wali dagaalkii uu sii socday wadanka oo burburay alle madaxweyne ka noqo wadan ila wqooyiga markaas ciidam dawladda ay joogino macna le gobolada jabhada ay wada haystaan dana jabhada kala nooca wadanka bila laqad xoog la ka dhacday dadka qaar waxay jiraan jabhada USC aad u bila qaysatay بنجلان تبي تجريش العقدة على جي على جست عيدك بعمس يا ربا باللغست كوفي عصتي وحبا ما عليه وهو جوبين هذانا بنجل حوال باللغست وزارة دي ودن غلب كيل ما عرفت يدكومنت يجي كمبيوتر كله ولا باللغست USC وحكي سو قارت الباب يدريشت يا الأمير أنت سي قالت أدي ودن إذا على سار قلت رونتو حارون دتك ما أنت تجول سيد أدي روح دين عان ومدة ضم يدرس هو قاتان سيد قلنا عن وحلاقة شيء في عصتي magaalada xafiisyada wasaaradaha oo dhan ciidamadii dawladdii hore iyo raaciyadii hore u qaatay wax laan cruiser baladkii iyo baawurti dawladdu lahaydaan kul wala bil qast wax jaqafya oo laga tagay ajabadu baladka ku soo gaareen wala si bursada dana wax la soo kala helay wax la kala reebtay xukun sidaas marka ayaa qabala yiri ha qabtay dagaalkii oo socda hadana dagaalka lagu gudaha ku furmay hadda leeyma kerta qabiil la soo leenaayo oo markii dawladda ilaa kaanka laftiisad wax qabiil ka dhigay bari uu dambaysaa kaanku qabiil uu sameeyay baashi iyadoo saas ay too qabiil isku dilay argooyin wax u diray gado u diray cabuud waaqo u diray daxusta kasbaay u diray meel kasta u diray argooyin
inuu xataa la isdhex mari karin oo dagaalada ay socdaan inay nabad soomaalinima in dowladdii hore tagtay in la iska dhaafo dadka inaa loo dilin yaa tahay runtii waxaan xasuustaa guriga uu degenaay qolkiisa qolka ku dhiga qof hebel hebel bare a seexanaya oo maxamed siyaad bare qaraabihiin oo si u badbaadiyo deegaanka uu jooga jira dadka yaa loo dilin qabiil dadda beelgaar u dejiyay dad wari kala ballamay wax lasoo qabtay dagaal lagu qabtay xataa ma ahayn in qabiil loo dilo xaaladda nuucaasa marka waxyaa khalad kastoo dhaca adaa lagu eedayna waa waxay xabsiyada kasoo baxoona waxay daraagis beledka joogana hub gacanta ku qaatay dhibaatadaas jirta marka qof kastoo caadiya mas-uuliyaddaas ma xambali kara dhowr maro inta laisu yimiday idan dhowr bilood la joogana war halaga qabto tan waa lagu qof dhaqaanji karta male waddanka dhaqaale male dowla cashuur sooma gasho dhowr waddan afar waddan shan waddana markaas aqoonsata ugu horeysay kadib etoobiyaaba qasneeda afar madaxweyneo heshiisiya la yiri etoobiya ku jiray laakiin fursad uu ku heshiisiyo maba haysano asa heshiis u baahna dadka ugu dhowe howsha la wadaana mamar waxay ku sameynayan waxyaaba oo aada dhibsanaysa ule saasina yeelaan haddana markii ay yimaadeen isaga sabra uu dhihi jiray waxba waxyaabaha qaar uu sabri jiray wax loo adkaysan karo runtii ma ahayn ilaa uu mar uu meel gaarsiiyay hadda jabuuti marka uu joogay oo xilka wareejinaya waa dhihi kariy kama qeyb galaya shirka waa iskasii joogi karay inta lamana qabteen asiga la joogi lahaa waxay ahayd calankaa laiga qabto ka joogay markaas ugu shan sano ka hor ku qeyn laha iga qabto maxaa ugu wacnaa professore inta aad ka xasuusato dowladdii uu isagu hogaaminayay waxyaabaha ugu badan oo ay ka dhaqaaqi weysay iyada waxaa la yihaha dagaalka adduunka koowaad markaa ka hadlaysa waxaa la fiiriya waxyaabihii ka hor dhacay dowladda ka hor waxyaabihii dhacay fiiri waqooyiga oo dhan jabhad u ahay waa lasoo qabsaday gobollada badankood waa lasoo qabsaday dowladdu dadka qabiil ahaana u hubaysa dowladda ka horeysa dadkii anarkia bilaabata marka in dowladda oo dhan loo arko wax ibal ah wax dhib ah in loo arko dadki marka oo maskaxdooda dowladdu iyado mar waa ku qafaalaysay mar iskaaxu qabsaa laga qaaday dadkii o dhibsaday dowladnimada oo asiga yimiday dowladdiiba laga cararay oo le dowlad si tii hore leh maahan oo leeyahay haddana waxaa bilowday cidiida haddana dagaal bilaabay dadku waxay marka jenaraal iyaga jenaraal kare xataa jenaraal jenaraal ka fiicanaa dhici karo laakiin asgari maa iisoo noqona haddana dagaal kale haddana sii qarxay waxyaaba badanaa isku qasbay dhaqaalena ma jirin dowladdu haddaad ciidan iyo wax samaynayso dhaqaalaa u baahan tahay dhaqaalama lacag yaro oo nacda oo dowladda hore dibadda u tiil oo bangiga dhexe u saca oo u lahay tiya a mar timida iyadana waa la xakamiyey una qabateena lagu soo rogay professore waxaad ka mid ahay dadkii maanta ka qayb gelayay aaska allah unaxariiste madaxweynihii hore cali mahdi maxamed garoonka intii lagu sugnaa waxaa jiray shaqaaqo yaroo dhacday oo ismariwaa ah arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa nin horta waxaa waa jireen infati laakiin dowladdu nabadgeliyaa ilaalinaa yiraheen iyo kuguud laakiin qaabka markaad fiirisa ani saaka markaan kasoo baxa xaafadayda hadinaa bajaaj kasoo qaatoon imaadaan rabay meyaaugdukada iska noqdo un jidko dhan waxa arko wax socda ma lahayn waa soo lugay magaaladao dhana la xiray waxay inta xataa airborka u dhow iyo meesha wax lagu aasaa inta u dhow in la xiro oo nolosha kale dadka aan laxag sideeda u socoto markaan muddo soo lugaynaayo waxaan helay laba lugaaliya bajaaj in iska wato adeer intaa usocoto adeer umaa isii dhaweysid adeer anaaba ku istaaga soo bax nin moota laba lugaaliya wata ay keen airborka airborka markaa imida waa dareemi kartaa jawiga amise waa afar askari irdi joogta laakiin hadda baabuur qafilan iyo dhamay soo dhigay irdii laga gelayo dhan see wax u jiraan maanta waxaan arkay madaxweyneyaashii hore duubaab culamaaudiin oo jaziira agteeda banaanka joogaan waxay dhahen jenaralka amison wuxuu yihi amra waxaa laygu siiyey inaan qof hub wadato ayna geli karin rbeedka laysma aaminay waxna waa geli jiraan dadko iga hubkooda wato waay maanta keliya u geli waayeen maya madaxweynaha imaana iyo soo imaanaa looga tegi jiray iyadoo hub la wato meeshaan lays aamini maa ma yiraani amarkaas jenaralkaa lala hadlay waxba adiga xeer xeerin markii dambe amarkaas dowladdaana siisay dhaaf waayeen dowladda lafteeda qaar waa ogyahayen qaar ma ogo markii waxay yihahtay madaxweynaashii hore inay yidhaahiin maba tegaynaba qaraabadiina inay yidhahen inta maba lagula dukanaayo dowladna ma ku dukanayso mucaaridi maxaafid camal u ekaatay labadaba iyo noogu dukana masaajidkeena geysanaa qof liyaba ku dukanay xagga kula dukanaya shacabbulahga faraha badanna aa salaadii ku dukanaya iyo ciidamo badanna airborka waa taqaana waa meel aada u nugul in wax ka dhacaan sideedana amison dadka muddaa laysla noolaa waa laysbartay
ciidan halkaan noo deganaa jiro yunisom wax xustaa markay joogtay ciidamo talyaani aa deganaa aad u nugeliya askarigaas oo ciidamadan nabad ilaalinta adduunka o dhan dadku hadday bartaan talyaanigan dhallinyara ilaali jirta oo lacag ay sii jireen waa ciidanki loo keenay inay nabadgelyadan ilaaliyaan habeenka safaaradii kusoo aruur jireen dada ama hoobi kusoo tuura ama xabad lagu rida in askari ka dhinta ma rabaa in lacagtooda iska qaataan ay rabaan adinkaan cidan nabadeyna waa leeyihiin marka dadka ciidamadii naata ka tirsanaay ay bartay inay lacag siiso si iyaga loo ilaaliyo oo xeeradooda wax lagu soo amisoo maxaad u malayna ilaa makuwaana iga celin karaa bilaabata aeroborka aeroborka waa nugul yahay shidaalayaal dagaardayaal in wax dhacaana mar aan runtii aan ka baqnay nasiib wanaag markii dambe amisomti lafteeda markay aragta xaaladdu inayna fiicnayn waxay dhaheen qoryihiina iyo tignikadiina iyo sabanadii bustool waxaystiin la gala la dhaaf wixii oo dhan calkuu dowlad ka socda maa kulli hubkaa lala wada gala marka haddana waxna ma dhacen marka meeshaan dad u socda inay dad dilaan ama wax layaan ma joogan nin walba wuxuu islahay ka qaybgal laakiin qof oo qoyskiisii ah oo ka dhintay ama saaxiibkiisa oo dhintay inuu jenaas ku dukadan rabo haddana aan kalsooni ku qabin meesha waxay noqonayaa in las marka horeba inaan waxaan dhibkaa la keeno caadigeeda laga dhigo maba dhici lahayn waxaan laakiin amisom keliya ma aha ciidamada nabad ilaalinta oo dhan meesha ay tagaan waa la falgalaan muddo yar kadib maaragtay iga rasaasta laga iibsada adduunyada meelaha ay joogaan ama soomaaliya askari kasta qorba soo nabado kastiisa inuu wadankiisa ku noqdo dadkay u tagaanna waa fahmaan marka waa adi waa la isfahma markii dambe maxaa ugu wacanaa la dhihi karaa barsoore maadaama siyaasaddana aada la socoto iyo xaaladda magaaladu ay ku sugan tahay in iyadoo janaasadii taallo oo madaxweynihii tacsidiisa waddanka ay taallo xaalad noocaasa janaasadii ay ka dhacdo maxaa ugu wacanaa la dhihi karaa horta anigu siyaasadda aada uma dhexgalo laakiin waaqica qof magaala joogaa wax saan u arko waxaan saana ilayihiin ma fiicnayn go-aan qofka qaataba go-aan fiican ma ahayn xaalad oon jirin qof inuu xaalad abuuro rabay ahayd haddii isku dhac yar haddii hal cunug oo xabad ku ridi lahaa aeroborka or amisom cunugii dillad hadii ubadato iyadaa lagu ridi lahaa amisom wa carari lahad haddii laba sema lagu ridi meesha ma joogin diyaarad sooma degteen aeroborka xamar lama imaan karaa dhe yaa wax dhibkaasoo dhama imaalaha marka wuxuu ahay go-aan aan laga fikirin qofka qaataba qof raba xataa inuu iska horkeeno shacabka iyo muxaafad mucaarad wax un inay abuurmaan qof rabay uu ilaegya laakiin qof maslaxo ka shaqaynaya uma eko aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Yaxye Sheekh Caamir oo inooga sheekeynayay intii uu ka yaqiinay taariikhda madaxweynihii geeriyooday ee maanta la aasay Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, iyo sidoo kale xaalad isku horimaad u muuqatay oo ka dhacday maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la qaboojiyo. Professor aada